inaan nabad daacadka kuna shaqayni wallaahiba babillaahiba matullaahiba inaan nabadda khayr cabdi iyo bahar rasmi daacadka tahay ka tihiin oo aa ku shaqaynaysaan ma wallaahiba babillaahiba matullaahiba labadii beelood ee walaalaha ay ku dagaalamay Koonfurta gobolka Sool ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Laascaanood si ay u xidhaan nabadda una joojiyaan dagaalka iyo dirirta ka dhacaysa. Dhaartan ayaa waxa ay daba socotaa baaqi ay soo saareen labada garaad ee beeshaasi, garaad Jamac, garaad Cali iyo garaad Cali Buraale, oo ay ugu baaqeen bulshadooda in la joojiyo dagaalka. Dhaartan ayaa waxa ay mid si weyn ay u soo xaadireen dadka waxgalka ah ee beelahaasi ka tirsan. Labadan beelood ayaa halkaasi markii lagu dhaarinayo waxa halkaasi ku maray kaftanaad u wanaagsan, iyagoona si weyn uga hadlay inay colaadda joojiyaan dirirtuna ay dhibaato weyn ku keenayso maadaama ay yihiin dadooda dhashay oo aan ku kala tegaynin meel laba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiina oo mahadnaqay garaadada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay nabaddaasi. Sidoo kale garaadada iyo isimada dhumay jooga ayaa waxay soo wakiisheen garaad Cabdilaahi Guuleed oo ay u soo xilsaareen dhaartaasi labadaasi beelood. Runtii annagu maanta farxad bay noo tahay iyo reynrayn in tallaabooyinka ugu muhiimsanaa la qaadayo oo ay isu yimaadeen labadii reer oo maanta halkan aan u fadhino inay ku dhaartaan. Intii aan hawsha wadnay annagu si cadaalada oo eex aan lahayn oo garashaa baan ku wadnay waxay nala noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa in maanta aad ka dhabaysaan walaalnimada kolleyba cid isugu geyn dhaanta male markaan idin dhegaysano labadiin dhinacba waxaad sheegaysaen reerba reer kale wuxuu lahaa cidna o dhaanta ma hayno. Maanta waxaan rajaynaynaa intii laga dhabeeyo waxaan doonaya halka inaan uga mahadceliyo labada garaad ee labada beel ee garaad Jamac, garaad Cali iyo garaad Cali Buraale iyo odayaashii guurtida ahaa runtii ee ka howlgelaya markasta nabadda. Haddii garaadada iyo waayeelka kale reer Sool ay tahay ee hawsha iyana nagala qayb galay raggii maalmihii dhoweyd gurmaday ee xoogga lahaa dhumay buu fadhiyey waan wada hadalay xalayto dhammaantayo garaad Jaamac baan wada hadalay waxaan wada hadalay qolyahan kalena xidhiidh waa markaa isagu uu la sii sameeyey waxaan isla qaadanay in qaybta hore ee nabadda xidhitaankeeda in halkan laysugu wada yimaado oo ay qoladaasina wafdi soo diraan wafdi garaad Cabdillaahi uu hoggaaminayo ayaa markaa lasoo diray oo halka inala fadhiya. Waxa weeyaan waa dhaar qabiiloo laysku aaminayo weeye waa dhaqankii Soomaalida weeye waana wax dadka Soomaaliyeed hirgalay oo waxyaabaha koobaaray isku aaminaan ee suurtogelin kara inay isdhex maraan iyagoo aan wixii dhacay laga heshiinin ayay ka mid tahay. Cid kasta oo nabadda ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay garaadka guud oo aanay la-aantii waxba suuragalayn haddaanu ku dhawaaqin inuu dadku isku yimaado iyo garaadka beeshan kale ee magaranaysa ina cabdi garaad labadaba waanu u mahadnaqaynaa. Siiba garaadka guud iyo odayaasha xagga aad isaga yimid buu hodlay iyo meel walba iyo halka garaadku joogana ugu tegayna aad baan ugu sii mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu nahay labada beelood ergooyinkaas isimada iyo guurtida waxgarad kale ay u soo gurmadeen muddada badan ay ka soo shaqeeyeen maanta isu kaaya keeneen isu kaaya dhaariyeen dhaartaanu qaadanay waxaan leenahay ilaahna waafajiyo kuwii ka dhabeeya ilaaha ka dhigo iyagana walaalnimadoodii iyo wada dhalashadoodii iyo darsnimadoodii ilaahay soo celiyo sidoo hore si ka wanaagsan ilaahay ku soo celiyo ilaahay baanu taana uga baryaynaa ilaah baa mahadle. Anigu raggii la dhaariyey baan ahay inkastoo aan daahir ugu qabsaday intaana waa jiraa maanta waxaan ka jeclahay nabadda qayaad iyo bahar rasmi wallaahi ma jirto billaahi ma jirto tullaahi ma jirto waadna ku garanaysaan jeef caaqilka iyo awdaahir gidigood way wada garanayaan waxaad noogu ducaysaan xabadnaba inaan dhexdeeda ka dhigo xabadnaba inaan dhexdeeda maanta qura maaha markaa tukataan baa noogu ducayay wallaahi hadalkaas wayga dhabo billaahi wayga dhabo tullaahi wayga dhabo dhammaan cid kastoo ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Siiba garaadada garaad Jaamac xalay ugu dambeysa soo hadlayay aad iyo aad baan labada garaad ugu mahadnaqaynaa aad baan garaadka guud ugu mahadnaqaynaa aad baan garaadada kale beelaha dhul mahantay u garaad Cabdillaahi nagala jooga haddaan ugu mahadnaqaynaa meesha doonaba ka yimaadaan aad baan ugu mahadnaqaynaa culimadii iyo odayaashii beelahani ee hawsha sida ilxaad kale wax uga qabtay qodobkaas aynii haray inagoo cid walba kaashanaya inagoo xukuumadda isku kaashanaya inagoo duqeyda kaashanaya inagoo cid walba kaashanaya waxaa inoo haray
immaantii iniga doonaya on dhin walba inagu amrayna in ciidamada la kala qaado lana kala diro mid walba halku lahaana u tago kadibna haaj xid iyo nabad iyo bacad ciid waqtiga la isku soo noqdo aad iyo aad baan nib ogaadeena cid ka sheebada raba in aanu mahadnoqo ee ergadan ka timi galbeed ee salaadiin leh ee guurti leh iyaduna muddo dheer ee ah een bish bil ku dhawaad in la joogtay oo ma aragtay hawshan uu daneeyneysay ee aan dan kale lahayn een waxaan u leenahay jasaakumullahu khayr anoo ka wakiila ismadii dhulbaantii dhamaantood aan idinka xil qaadayna in aan labada beelood ee walaalaha ah een wixii intan ka dambeeya annagu hawshooda sii wadno wixii aanu idin kala maarmi weynona aanu idin ku yeerano oo ay markeeda gaadho laakiin bal horta inta hore ay hawshu ma aragtay dii ama meel gaadhayso ama aanu dhammayn kareenno aanu annagu isku dayno idinna waxaanu idin kala maarmi weyno insha allahu tacaala aanu sidaas idin ku yeerano intaana diyaar baanu ahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin salaamayaa waxaanu insha allahu tacaala kusoo gebagabaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo dembigii waalidiinta inuu dhaafo wixii muslin ahaa abdikariin olol somali channel magaalada laascaanood